magaalada gabiil ee xarunta gobolka gabiil ayaa maanta si weyn looga tukaday salaada ciid al fidrida iyadoo dadweynuhu ay isku soo baxeen garoonka kubada cagta ee magaaladaasi oo ay soo buux dhaafiyeen rabadaantu maaha bil dhammaato oo laga tago maaha oo la kala fasaxo maaha kubad laga kala tegey oo koobkii la kala qaatay maaha waa tababar nafsaaniya waa tababar ruuxaaniya waa tababar dacwiya waa tababar nafta la tababarayo waa tababar la doonayo wixii aad soo qaadatay in aad noloshaada inta ku hadhay aad ku dabaqdo oo sidii aad u tukan jirtay aad u tukato oo sidii aad u soomaysay aad u soonto aynu soo dhammaystirannay bishii ramadaan aynu cibaadadii aynu ku soocannahay qiyaamkii soonkii salaaddii intaba ilaahay naga aqbalo acmaashiinana ka dhigo liwajhil kariim wajigiisa dartii walaalayaal ilaahay aynu ramadaanta caabudi jirnay ramadaanka dabadeedna waynu joogaa cibaadadiina waa laynaga doonayaa wacbud rabbaka rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin allahu akbar allahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kasiira ilaahay ayaa mahad leh maanta oo ay tahay ciid albidri waxaa ilaahay uga barayaa dhammaan ummadda reer somalilan iyo ummadda reer gabileba inuu ilaahay bisheeda ku gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo kulli caam waantu bikhayr farxad ku ciid ay leenahay iyo haddana imaamulkiindii waxaan naga bahdaya magaca maalka ee golaha reer gabile waxaan dhammaan hadalyaha udirayaa shacabweynaha reer gabile meel kasta reer jimugaan reer jamhuurda somalilan ka soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ilaahay acmaashaas suuqan ay soo sabaynay khayrkeeda hayna siiyo waxaan kaloo mahad daqanaa dhammaan qoomada takabiirta soo jeedisay iyo sheekhayna dhammaantan ilaahay ajarka iga siiyo waxaanu keliya yar faraba insha allah bismillaahi alkariim inaynu amnigeenna kor u qaadno ilaalino oo kaashaqayno horumarka gobolka inuu ilaahay qulubteenu mideeyo inayna ka wada shaqayno dhammaan horumarkeenna allahu akbar laa ilaaha ila allah allahu akbar allahu akbar walilahi alxamdu runtii maanta waa yowmul farax waa maalinta ciidda shawaal ay ka wada ahayd bisha ramadaan ee aan soo soonnay ilaah subxaana wa tacaala haynaga aqbalo kuwa lagu dambi dhaafana ilaah haynaga dhigo khayraadkeedii iyo sadaqadii iyo ajar iyo ciddii soo shaqaysatay iyo wanaagaba ilaahay wanaag haynagu bedelo kuwa kitaabkooda mid tagaga siina har la yeelo maanta waa yowmul farax wax kale is odhan mayno kulliba dee hawl adduun waa iska taagan bishan may somalilan waxay ugu asteysan tahay laba ciidood baynu galnay ciiddii ciid alfitrigii oon maanta aynu taagannahay oo aynu soo soonnay ilaahay usoo cibaadaysanay iyo ciiddii kale inagoon khaaska ulahayne islaamka kale kaga duwanayn 18 May oo iyaduna ay nagu soo hooda nagu soo haysa Mukhtar Nuux Ibraahim.